مسؤولين أي كمديهين جنرال أحمد محمد على سوتريد شو يبقر عبد الله جيسي شدور مسؤولين كلا أي كوبا حي لابا بيلود و دوان كودaga لماي ديغان كالاغو مغا عبو عدو و لو كاتر سنغوبل كشابي لها دحي مسؤولين تان ايا كولان ليا شاي او دياشا يو وحقارد كان لابا دارينا وحاينو غو باقين ان حالكا اي ديجيان او اي سنسو لابانين حرقوفتا دagaal اي لابا دارينا عود دحيسا سيدو كلا عيدما كاتر سنكوو ملاتريغا سوماليا ايا لغي يي حالكا اي شقاقادو كاد عدي kuwaasi oo xaqiijinayo amaanka waxana lagu amray in talaabo ay ka qaadaan qofkii carqaladeeyo howlaha amniga ee halkaas ka jira degmada Cadale iyo deegaanka hoos yimaada waxa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militaryga Soomaaliya kuwaasi oo loo diyaariyay in dhawaan howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Dhexe Shariif Suuriya Hanshi Muqbaahiyaha SMS Somali TV deegaanka Hirshabeelle Star Sky waa diyaarad wanaagsan ee ku dalxiis gudaheeda dulimada aad u sareeyo dalka gaari dhamaantii shirkada la diyaara shaqaale aad u dadaalay diranbaad ka heshaaye maanta sheeg dalabkaada biri duul gudaheeda boorsado dildilaacdi iyo dukumeenti halaabiyo waxba daahay ilow baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego bulshooyinka dalkeena shirkada ay u ducaysay hadaa doonto kireyso kaliya ku dakeeyo dacsadii la dhigay iyo motorkeeda diyaarad iyaga la diyaaro kaar googeedu ma taalo Star Sky hakada hin shirkada duulimaadiyada iyo waliba kaar googee Star Sky waxa uu ku yaalaa xafiiskeeda Muqdisho iskoyska tale hadaba maamulka shirkada duulimaadiyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxa idin leeyahay to ku soo dhawaada shirkada Star Sky Airlines oo idin qaban doonto duulimaadiyada dalka gudhiisa iyo dibadiisa inagu u adeegi doono macaamilkeena habka ugu sareeyo sidoo kale diyaaradaha waxay diyaar in kula tahay adeega charter flight oo ah ina si shakhsiyan ah u gureysatay diyaarada sidoo kale waxa ay isu shirkad waxay isu kordhisay adeegada aan kuma doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kala ah aviation lubricants aircraft spare parts aircraft ground handling aircraft leasing and selling off of flight and landing permits aviation fuel adaa u maasantii macmiil ku soo dhawaada shirkadda